Deegaanka Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay fashiliyaan qaraxyo iyo miinooyin la doonayo in lagu weeraro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ayaa sheegay in qaraxyadan ay kooxo ay ugu yeereen cadow ay soo geliyeen gudaha magaalada si ay ugu waxyeeleeyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Galgala, ayaa dhowr jeero hore weeraro iyo dilal qorshaysan waxay ka geysteen magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in haatan sidoo kale ee Boosaaso ay ka wadaan xaafadaheeda baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga, iyaga oo sidoo kale sheegay in dhowaan ay warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan kooxdii qaraxyada iyo miinooyinka soo gelisay magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qaybo ka mid a waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso ay xireen ciidamada ammaanka iyaga oo diidaya gaadiidka halkaasi maraya. Wixii warar ee kusoo kordha waad maqli doontaan. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey maanta iyadoo wafdi ka socda madaxda maamul goboleedyada ay ku wajahan yihiin halkaasi. Axmed Cabduqaadir Yaro wariyaheena ayaan ka wareysanay. Umaadsantahay Maxamed Cali, waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ka socda qabanqaabo aad u ballaaran oo ku aadan xuska munaasabada 19 December oo ah maalinkii la doortay madaxweynaha iminka talada haya Cabdicajiis Xasan Maxamed Lawsan Gareen. Waxaana magaalada kusoo wajahan wufuud aad u fara badan, waxaana la ii xaqiijiyey in magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay dacdaha soo socda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu casuumay inay ka qayb galaan xuska munaasabada 19 December oo hal sana kasoo wareegatay markii Cabdicajiis Xasan Maxamed Lawsan Gareen loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo la filayaa magaalada inay soo gaaraan wufuud kala duwan oo iyaguna kala socota Puntland iyo galmudug gobol teeshalladooda aan la shidin, balse waxaa la xaqiijiyey oo keliya inay kasoo qaybgeli doonaan wufuud kala dowladda federaalk ka socotaya iyaduna inay badan oo xer wasiirro ay ku jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in ammaanka magaalada Maxamed Cali si weyn loo adkeeyey oo sidoo kale ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Waxaana gacanta lagu dhigay gaari nooca loo yaqaano dhaweeyaha darawalkii saarnaa oo dadka ay ciidamada booliska u sheegeen kaas oo lagu tuhmayo in uu xiriir la leeyahay ama ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sababka ay ku sheegeen booliska inay tahay in gaarigaas ninka watay uu sawiro ka qaadayay goob dhowr goobood oo dadka abaaxay joogeen sigoo kabaha lagu xirayay. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo arkeeyey fararka kontarool ee laga soo galay magaalada ayaa la geeyey ciidamo aad u fara badan si ay u adkeeyaan. Sidoo kale istasyada magaalada ayaa la dhigay ciidamo aad u fara badan. Marka qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socotay Baydhabo oo ku aadan wufuud kala duwan oo kusoo wajahan oo ka qayb galaysa xuska murankii koowaad ee markii la doortay Cabdicajiis Lawsan Gareen. Aad iyo aad buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Axmed Saadiq Yaro oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Markana haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka tabeelaha Sheikh Ibrahim ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaanka tabeelaha Sheikh Ibrahim ee magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen mooto feekon iyo gaari nooca raaxada ah, kuwaas oo ka kala yimid Muqdisho iyo ceelasha biyaha. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa geeriyootay halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaas oo ahaa dhammaantood dadkii saarnaa mooto feekonta, sida KNN uu xaqiijiyey Cabdinuur Siciid Xasan oo goobjoog u ahaa shilkan. Shilku wuxuu ka dhacay Abuwe tabeelaha Sheikh Ibrahim Squeezeka, halka loo yaqaan hotel Lafiyo kaba yar. Mooto feekon waxaa watay saddexdaas nin mootada ay wateen xilli habeenay oo waa dareemi kartaa 11 daqiiqada yar baabuurtu la yaray ku socdaan. Marka waxaa mootada wax la yaray maysan lahayn tartiib inay u socotay saddex nin ay wateen laba bial oo isbursanayso xawaare ku socoto X-control xaggeeda ka imaatay aqbooyo xaggiisana u socota. Kii hore ah mootadii taxi tag markuu siiyey mootadii waxay ku dhex dhacday wadada iyada iyo nimankii wateenba. Wadihii mootada wuu ku foorsaday soo qabow maagay mootada soo daajiy. Labada bial kii dambeeyey aab maagay baaskii hore oo tag wax siiyey. Markuu maagay baas wuxuu dul maray mootadii iyo wadayaasheediiba. Marka gaarigiisa ka uu xakamay waayo oo uu qabo waayey ilaa iyo hoteelka oo
xawaarigi sidii ugu socday wuxuu baray kula qabtay hotel kor mootada candaba ku qaatay meel la xulay siitay ayadii oo baabaay oo dhabar telef noqotay wadayaashii nimankii saarnaa mootada nin kamid ah naftooda dhulka lama saddex nin kamid ah meesha ku dhintay labana ayadoo dhaawac la qaaday labadii mid kamid ah oo uu dhintay oo markii la qaaday dhintay ma markii ugu horeysay ee shil gaaray uu ka dhaco wadada isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye iyada oo ay xusid mudan tahay in dhisme lagu dayactiray wadadaas ay socoto Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyay in Soomaaliya uu ka cafiyay deymihii uu ku lahaa Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa dhamaystiray warkan Ilhan Umar oo ka tirsan xubnaha Kongareska Mareykanka ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka uu meel mariyay qorshe deynta looga cafinayo dawladda Soomaaliya xilibanad Ilhan Umar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaana qorshahan hormuud u ah waxayna ay sheegtay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in dawladda Mareykanka ee Soomaaliya ka cafiso deymihii ay ku lahayd waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku guuleysanay in la cafiyo deynta uu Mareykan ku lahaa Soomaaliya waxa Soomaaliya lagu lahaa deymo badan taas oo dib dhac ku keentay dhaqaalaha malaayiin qofna ay baahi ku noolaadaan arintan waxa ay saameysay kumanaanka qof ee Soomaalida ah ee ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan degmada laga soo doortay ayay ku tiri Ilhaan war saxaafadeed ka soo baxay xafiiskeeda Ilhaan Umar ayaa intaas hadalkeeda sii raacisay deen cafinta waxa ay guul muhiim ah u tahay ayna muujinaysaa horumarka dawladda Soomaaliya ay gaartay dhowrkii sano ee la soo dhaafay mana ahan intani loo arko arrin gabagaba ah balse waa in loo arkaa bilowga xiriir diblomaasi oo hor leh dawladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ku leh deen gaaraysa $1 bilyan balse ma cadda in Mareykanku uu Soomaaliya ka cafiyay dhammaan deymihii uu ku lahaa ama qayb ka mid ah Dinjire Maxamed Axmed Caalin oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa daacadda kulmi uga warramay ahmiyadda ay leedahay haddii Mareykanku uu ka dhabeeyo cafinta deynta Soomaaliya dawladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo dawladda federaalka ah ee arrimaha financialka ah waa arrin wanaagsan in deynta la cafiyo deynka la cafinaya waa inuu noqdaa deyn aan mataqaana biri aan had inuu yiraahdo interestigii ama intii macaashkaaga laga cafiyo oo waxa kugu haray marka waxa fiican sida uu sheegay wasiirka maaliyadda wuxuu shirday qaban doonaa wadamada dawladda Soomaaliya deynka ku leh oo Febraayo iman doona marka shirkaas aan fiirin doonaa waana arrin wanaagsan waxa ka sii fiican inay Soomaaliya lacag yeelato in dhaqan cashuurta wadanka la mideeyo in amniga la mideeyo marka wadanka baa sugeysa arrinta waa guul waa haddii warkan uu noqdo war xaqiiq ah oo saaraa soo wasiirka Mareykanka wax qeyjiyo dawladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay dadaal xoogan waxay ugu jirtay sidii wadamada Soomaaliya ku leh deymaha ay kaga cafin lahaayeen Mareykanka oo hormuud u ah hanaanka deyn cafinta Soomaaliyana loo arkaa in haddii uu Soomaaliya ka cafiyo dhammaan deymaha uu ku leeyahay ee talaabo midaasi la mid ah ay qaadi doonaan wadamada kale markan haddii aynu eegno magaalada Kismaayo iyadoo maalintii shalay aad wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswon uu sheegay in dhowaan ay rajaynayaan inay bilaabaan wadahadallo u dhexeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Kismaayo siday u arkaan hadaba in la bilaabo wadahadalladaasi Cabdimajiid Cabaas Aadan wariyaha ka yeenin ee magaalada Kismaayo ayaa aragtida shacabka Kismaayo soo ururiyay waa maasinta walaal runtii waxaan aaminsanahay inay ahayd arrin loo baahnaa in xilligan ay ku soo aado maxaa yeelay Soomaaliya xaalad khilaaf ayaa ka jira maamul goboleedyada iyo haday noqoto dawladda federaalka marka aad loogu baahnaa saa aaminsanahay sidaan ognahay waxaa socota qaban qaabada doorashada 2022-ka waxaana dawladda federaalka ay markaa ku dadaalaysaa walaal sidii doorasho qof fiican u dhicleed marka iyadoo hawshu badan tahay haddana khilaaf inuu sii jiro ma wanaagsana marka doorasho qofii cod ah wadanka wajahaya ayaa ku soo aaday waqtigaas dhig kara in James Swan arinka ku dhawaaqo si fiican baan u arkaa walaal wadahadallada Jubbaland iyo dawladda federaalka wax badan bay soo jeetameen inay wada hadlaan oo la wada fariisto waxa khilaaf oo dhacayna laga wada heshiiyo aad baa soo dhaweynaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Halima waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Kismaayo hadii aan fikirkeyga ka dhiibto wadahadallada dawladda federaalka iyo maamulka goboleedka Jubbaland ee uu sheegay James Tom in ay furmi doonaan haddii la heedmo anani aragti ahaanteyda aad ayaan soo dhaweynayaa inkastoo inaan muhiim ahayn in dawlad goboleedka iyo dawladda federaalka wada hadalkooda dabcan
dad shisheeya ay ka shaqeeyaan oo ay soo dhaxgalaan muhiimna aysan ahayn oo ikoo wanaagsan lahayd in labada maamul iyaga ay is fahmaan is gartaan dadka Soomaalida igay dantoodu heshiyaan ficnaan lahayd oo waxa loo baahan yahay inuu is faham ay maadaan ay maamulka iyo shacabka loo adeego ilaa maamulka shacabku mitla markii aad baan soo dhaweeyna waxaan rajaynaynaa inuu heshiis halka ka soo baxo oo maamul goboladeeda dalka iyo dawladda federaalka isku fahmi doonaan marka aad baan u soo dhaweeyna aadan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo aynu nahay anigu waxaan u arkaa fikirkaas inuu yahay fikir aad wanaagsan dawladda Kuuba ayaa waxay sheegtay in ay wado dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu sii deyn lahaa dhaqaatiir u dhashay wadankeeda oo ay afduubteen Al-Shabaab Noore Maxamed Cali ayaa ka waramaya dawladda Kuuba ayaa sheegtay in ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo sii deyn lahaa laba dhaqtar oo u dhashay Kuuba kuwaas oo Al-Shabaab ay magaalada Mandheere ka qafaasheen bishii Abriil ee sanadkan Ines Maria Jamman oo ka tirsan gudiga sare ee xukuumadda Kuuba oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Havana wax yar kadib markii ay ka noqotay dalka Kenya ayaa sheegtay in xugta ay hayaan ay sheegayso in ay caafimaad qabaan labada dhaqtar ee dalkeeda u dhashay oo ku jira gacanta Al-Shabaab haweeneydan u dhalatay dalka Kuuba ayaa u hadashay dawladda Kuuba waxay sheegtay in dawladdeeda iyo tan Kenyaba ay wadaan dadaalkii ugu badnaa oo ay doonayaan in lagu soo siidaayo labadan dhaqtar ee Al-Shabaab ay ka qafaasheen xaruntii ay ku shaqeynayeen ee Mandheere ku taala waxaa lagu kala magacaabaa Asel Herrera iyo Landy Rodriguez dawladda Kuuba waxay sheegtay bishii May ee sanadkan in kooxda haysata dhaqaatiirta ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar oo madax furasho ah hase ahaatee haweeneydan dawladda Kuuba oo hadashay ma aysan caddeyn in lacagtaas ay bixinayso dawladdeeda iyo in kale xaaladda dhaqaatiirtu way wanaagsan tahay meel ammaan ahna way joogaan waxaana wadnaa qorshihii lagu sii deyn lahaa ayay tiri Marisa wa Inesa Maria Jampain oo ka tirsan golaha sare ee xukuumadda Kuuba markana haddii aynu eegno wadayaasha gaadiidka iyo dadka isticmaala wadada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ayaa cabasho ka muujiyay dhac iyo jirdil ay u geystaan kooxa burcada Cabdiwiil Cali online ayaa warkan ka soo diray Shabeelaha Hoose gaarigan oo nuuciisu yahay gawaarida Soomaalida ay u taqaano Homey oo ku safrayay dambaha dheer ee xiriiriya degmada Walaweyn iyo Afgooye oo ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ayaa la sheegayaa in kooxo burcad ah oo hubaysan ay wadada u galeen kuwaas oo dhac iyo jirdil u geystay dadka shacabka ah ee Saarnaa mid ka mid ah dadkii dhibaatadu saameysay ayaa raadiyo kulmiye la hadlay isaga oo ku sugan Walaweyn waan leexsaday waxaan la bilbilay waana dhacay laakiin alxamdulilaahi ilaahay hadda yooma nabadgeliyey waana khidmad geedi walaweyn laakiin insha allahu tacaala waxaa umu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo koonfurta federaalka wadada wax qabta waa Homey shacabkiisa saaranyahay intaas ayaan ahayn oo hal homey ah wax kale oo aan ahayn ma jirtay maalmo hore inta badan gaadiidka xamuulka iyo kuwa dadweynaha ee isticmaala wadooyinka waaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa la kulma dhacdooyinka noocan ah haba u badnaadaan goobaha ciidanka dawladda ay joogaan kuwaas oo burcadda qaarkood isku ekeysiiyaan ciidamada dawladda Cabdiwali Cali online shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose